السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبضي داوضي يالميل كستاد نقضى ونيسان كسور دوادا برمامشك إلسرية إستار وآلا بكا بحا تلفيشن كعالمي إستار وما تايدين كي من أيام قالة عير قابي حرونتا قبل كسناك وحمان تبرامشك يقو مرتيا لن يرى انت بضان يدو متاجلو يروا يدو سمعية وكنو المقالة عير قابو إن وحا أيمان تحلقن إنوغو هيان شيكوين متاجلوين مانسوين يووليبا إن حلابور كله أوفر بضان هدبا عديان هورتا اسكين برو يدينك يدن يرادا إن وحا دانك يغميدك فرديا آدن محمد عبدي وكومك عدير قلين لي إن وحا دانك يغميدك فرديا اسنا أحمد محمد محمود سيلانيو oo aad moodin inuu la magac yahay ba ama la magacaaba madaxweynaha dalka Soomaaliland een ugu horeyn aan ku soo dhaweeyo een Ahmed Mohamed Mahamud Silanyo waan weydiiyo bal sababta uu magacaas ugu baxay iyo taariikh nololeedkiisa oo kooban een taad xumaan waan mahadsantahay een magacan aniga wuxuu ugu baxay madaxweynaha oo isku magac yarnahay ba dadku waxa Ahmed Mohamed Mahamud Maglaay waan aan Silanyo aan kugu darno sidii magac islaanya ugu dareen hadaan xeer hadlo taariikh nololeedkayga ee qofka waxaan bilaabay 2013kii iyadoo ka bilaabay iskuul oo anoo marka 6 baan haa iskuulka anoo 6 baan ardayda aan waayay yar mataajilooyin sheekooyin aan laga sameeyay ilaa markii dambe aan halka ka marayo oo ay sameeyay hooyaday farabadan aan soo dhigay ee wax kale oo jirta inaan ee kale waxa weeye inaan fanka daan u leenahay asraac oo ah hadda yashay iyo yahay oo ah fanaaniin baan ka soo qaatay dadka waxa weeye fantasy iyo aan yar leh oo daa usaa aad baad u mahadsantahay taariikhda kooban aad naga siisay taariikh nololeedkaaga imikana aan u wareego aadan maxamed cabdi qalin leh bal isaguna waxa uu ka oranayaa taariikhdiisa horta bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa qalin iyo qiimo weyn ee qabnimi iyo wiil la quursado qaylo iyo heesba sida ay qawaawuray qalbigay wax buuxsho waa qabyo gaaraar haddii aan qalloc ku arko qaladkii muuqdo qarin maayo habar fanay haddaan qiimo ka tago haddaan inta ka qiimaado magacayga waxaan fanka ku soo biiray 2013kii anigoo ka bilaabay shakhsi ahaanteyda kuna xajiyey qolka aan ka seexno magaalada markii aan qolka gudbay faamiligaan qanciyey asxaabtaan qanciyey ilaa aan gaaray ilaa aan dugo riwaayado waaweyn oo meel gala maxaan ku dhahay haddaan intaa kaga imaado taa maxaan ku dhahayey haddeerna aan gaaray inaan ku jiro kooxda la yihahdo walaalaha sanaag oo ka dhisan magaalada ceerkaaba oo niyadna aad iyo aad u salaamayo intaas aad baad u mahadsantihiin isbarashada wacan aynu bilowno barnaamijkeeni sheekada ugu horeysa waxa weeye waa sheeko iyo majaajilo isku jira oo ku saabsan murqaanka waxaan filayaa sheekada waxa soo diyaariyey axmed baan filayaa oo dhow cabdi raxmaan sheekada waxa la yidhaahdaa sheeko murqaan waxay ka hadlaysaa anoo markaa hargeysa jooga oo kale dadka waxaa yidhi anoo magaalada hargeysa miisar ku lahaa murqaanka jaadkan aan fiishaar baan ku ahaa ogol baan ku rirtay al adeeta maxaa baxaysay waxaa baxaysay jaad yahow ma duusha ma dabayla raacda murqaanka ma waadeegta aniga maydadaasha al magaasa gawaadis asuuda galin dig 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 ma ninkala heesta qaadayo show gaariga dabayla waxba saaran magoolba magaasay soo degtay tii wareysay qaadan kulmaaniga waxa qaaday gabadha aan qabo oo meedan furay hadda waxa weey single mother ay ka qosasho iga dhaqaaqday masaani waxay gabadha helayo magaasay midiguuri dawa magool la gabadha ma magool ha ma ha magool u lahay bilahay magool show gaariganna ku isjiray waxa saaku yar aan dhalay oo ka dhalay ku si dhalay dhakam soo dhusay bilis alisan musbaashada xarba gaari noo qabaalo meesha taagnaa yiri aabo tii xagaad islaantii hooyo aad magool u sheegtay soo ta magool waxa aabo meen moodayne show anaga markaa murqaamana dig waxaan noqdaa nin cirka iyo samada iyo dhulkaba meel ay deegu ogyihiin ninkan aga fadhiyaabe ay dayaabtay magaasa arada markaa murqaama dadka laga dhaqaada sidii Jamal iyo Jabaan dururaha dushoodiyo dayaxaasa laga dhisaa guri de murqaanka waalid aan ku sigto markaa murqaamo haddaad ogaan lahaydeen de ninkaasi wuu iska ogyahay oo yaa umsan yahay isagu taasa sheekada yar baan hayaydana in ma adigu ma qayishaa anigu may maqaydo laakiin waa adku may kala kala socotaa qaas ha ninkaas ay ilaado ninka mise qaylaayo mise qaylaayo shan horiya haddii aadan murqaano nin qayli hagaag buu ilaado moogti waxba qayli mayne inoo kaadi baad ku tiraada baad ku raadaha wali la soo doonanaya waa yahay aad dad maasan tahay imikana aan ku wareejiyo aadan qalin la odhinacayga midig fadhiya isagu waxa uu inoo hayaa fiitan muxuu ahaayey mansal la yiraahdo waxa majaajila la yiraahdo
oo ka hadlaysa miyiga iyo magaalada ku soo dhawo horta aan ku dhawahay Cabdi Rahmaan horta anigu waxaan ahaa nin reer miyiga oo badaw ka hor taa magaalada soo galin een dabatan markaan magaalada soo galay waxaan ka soo galay ma maqashay qofkaas aad magaalada wuxuu ka galay xaga khaldan magaalada xaga khaldan ma ka soo galayo dabeer baceelka liiga tuma sayo magaalada timir ka doono magaaladii baan ku lumay gabadh bay iga hortimi gabadh markaa ka hor baan miyiga isku naqaanay oo gabadh bay ahayd ana geeyankii aan ahaayo dheelkan dabeer ka wada fuli jirnay kowde tana gabadhii baan u bilaabay waxaan fiitan labadeenu guyaal baynu kula maagno warkiinu aan isgaarin adigu maad wada guursan الله مغاسي نسا اسكو سو حريف سي لو انا قانا دقل كما جاي مغاسي تي منتنو هادل كو غفو يان بدي سار ان كيلو غرفيون غورتي لو ود بو خو غابن با كو هبون انو غورت لي سكون تي اسكا دافي ادو مياد غو غورسن الهي امر كيس ان د وحن اسكا دغين ان ان غورسن شو تي ان كغا اي ميغا اسلام تايد اي دبا تاغن الا نخدين وينا وا مركا ايغو دالانت مي واحد كو كلبان مغاسان الله الا نخدين وينا magaasan sidii islaant tempa kicheedo islaantada midka la hadlaya iska dhig magaasan waxaan idhi ayaantu u horeysad arigina la toogta u shiyaan kugu jiida ciilaaqda dalbanaayo waxa aad tirsanaysaa islaan yahay cafi amurtaad garanayso aqalkeena dhaxdiisa adigoo yanaaday adinka fiinay saaraxdan kala dhacayay waxa aad tirsanaysaa islaan yahay cafi soo waxaad garatay maaha tii halkana ii taagantahay fiitan islaantina halkana ii taagantahay kuwii magaalada loogu iman jiray qeyra jabaantina halkana marayaan waaba naxeeba bal yaabka yaabkiisa eega magaasay waaba nooc kale magaasan waxaan hablihii dalkayga waanidiin digayaan dibindaabyo maaqaan waxaan ahay nin daacada miyiga markaan joogay wax maqa jirda waa la ismariyaa dawadana ismarisan waa lagu diloobaa dabaqood iyo gaal isku soo dareen oo isku soo daboolan idinkuna madaysaan dabka waa ka durugtaan bacaadka u diida halkaasaan bahashii mariyay soo waxaad garanaysaa gabadhii fiitan halkan taagnaydna waa idhaaftay oo intii aan la hadlay islaanta iyo gabdhii kale bay dhaaftay islaantina ay dhaaftay tii kana ay dhaaftay maxaa ii dambeeyay deegaan magaalada baashi khaldireed ka galo oo inkastoo ilaahay markii dambe iga soo hadliyay haddii aad baashi wanaagsaneed ka jiro ilaahay amarkiisa fiitana saasay ahayd marka dabeerkii xagaad marisay iyo hawshii lagu dhiibay dabeerkii daa kuwa meesha jooga kir la yiro la kaxay la kama dambeyn waxay aad oo maasan tahay iminka waxaan ku soo dhaweynaynaa maanso ku saabsan horumarka magaalada Ceer Gaabo iyo isbeddelka ku dhacay waxaan filayaa maansada inay si wada jir u qaadanayaan ku soo dhawow Axmed ugu horeyntii maansadan waxa la yiraahdaa xagaal saawadooyinka waxa leedahay qalinow adaa dooda qaymiyay anigu sinaya waxaan ku raacshay digniin golayaashii deegaanka codkeena nagu deeqnay isku deecad weeyay maayirkoos ku duuban ba fari soo dirayo waxay soo dalbadeen oo doonayaan iyagu hawshan u dirnay dadirsiye greentii dakhligan ururusha cashuuriyan cididiidin amar weeye degmo hormiyan aan weeye degmahayn war siraayii adaa dooda qaybinaya anigoo qalinaa waxaan raacshay dareen degdegiga dhageyso iskuulkan dhiganayo jaamacaddii ka dambeysay markuu waagu dilaaco degdegaan u tagaayay dariiqan sii maraayay dhagaxaan istireyna kabihiina daaqisidii daalan cunaya laami baa ka dambeeyay anigoo degdegan durduraan ku tagaa durba gaala galaaskii ashcala macallin macallin maamula fiican ashcala macallin macallin maamula taas waa nin baad ka keentay waariyaha ta kala raacday ma ogtahay ma aragtay dhalinyaradan tagaysa ee horumarka magaalada ay gaadhay ka tagaysa anuu mid baan leeyahay baladuna maxaa leedahay anigu waxaan leeyahay dhalinyaro dhulka aynu dhisanoo dhibaatada u diidno xumaantana ka dhowrno aleelka u dhaxmoono dhibaatada u diidno si aan loogu soo dhicin hiraaryo dhidar iyo dhaxan looga dugsano meesha looga soo dhaco waa inaanu dhidibno dhulka midha ku beerno dhalintana nagayne baladu wax u sheeg wallaahi billaahi waan tooni meel baa taabatay dadanaan leh anigu waxaan ka hadlayaa hubka la sadhacayo waxaan odhanayaa hubka dhiga dadweynu qorigoo lala hadaafiyo haybadii askarigoo huwanaa ma ficine ha layska aqoonsado qofaa hufsi leeyahay hal yar oo inoo dhimin haddaan laga hortegin hawsha maanta taa lagu darin halisteedu weyn tahay tarafara ka haatahay hadhabi isu sheegna waariyah taasu waa tigtaahay mid kalena ku darso hay-ad noo timaadi iyo cid noo hiilinaysa hubkaasi ku dhig xidhan yahay hubka dhiga dadweynu haya dhaha dadweynu colaaduu waa hayaan hullaabanayaal sidaan habeenba meel bay degaan hulbaha qaar kula dhashay hogaamo ka soo dhigtaan soo waxaad garatay maaha war ilaahay ka baqo ergadiina maqlo ardadiina maqlo hubka akhristeena ku jirtaan iftiyo jooto colaad isku akhra seegtee isku akhra seegtee all of the wall wallahi waa ruuti isku akhra seegtee midka anna mid ku yar daraa halka mid baa waxa tiraada waxa leedahay umad yahay dhageysta
مدنيستور دايو تنتي سيدنكا إذا كاسو حرانتيو أقو قابيها قايا أبيدكا كوغوري ورميدان البحين وفتادات كوشر تانيو أخذيه تشوش عراطة سكو أخرى سكتا سكو أخرى سكتا مركايون نوين تاكولانا بي واحنا كلها وحي إسلاينا يا أولف تاول أولف تاول وحدوك حتى سير يضا انتقال الله دوك السعلان يا جمانتان لا إنا فهمي ما يعني عربي قشك إنا ده هلوك فهميني وحنو محمال مريا بالعربي قشك ما انتا دار وحنا يقالوك شفق يا مغدر قول بالخاسر الله ده بقولك سعودي قف فهمي وأرواح هاي ساتة يا أوكي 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 وأنت اسمع عربي بقى عربي كور مالك صدر عربي ده عربي ده نيو أنا هبين كمان قل قلب وانا وصحنا بوقتني ما صار وانت حنا نيو عربي ما صمينا بقول لك ترى عربي ما صمينا ما برا نيو هرقيس احنا عربي كنا لنا ده وحنا احنا قرانا ما كنا عربي هرقيس كنا لنا وفي لغة ده بقال فيها جسوا بل نار عربي حي وهي يا عبدو ما سنتهين اشي كذا سي يوم متشاتلا دا اسكو جرا قصل كبدن اينو سو جديين لبدن دليرا دا اينو كغودبنو اين برنامج كيني بينو دخدا كغه جيرنا een iyadu wax weey sheeko kale oo isugu jirta heesa la sameynayo iyo wali ba majaajiro iyana dhexda ugu jirta een yaa lahaata aniga ha een horto ni anigu muqaan kama weynaado inta waxan ka hadlayo muqaan soconaya dadku waxa ni wacyigelin baa tahay wacyigelin baa ana wacyigelin soconaysa ah gibigeeguba dadana bari ba qaad kale jooji waxa een waxa ahayd 1912 iyo bari aan qaad baloonayeen Soomaaliya soo galin bay ahay qaad kale dhuma jirnay dadana annagoo markaa meel kula jirno baan waxa maqlaa rag rag Soomaaliya oo dhageysan yahay Hindiya ilaa inta markaa ay si Soomaaliga raa waska yaraay qaasina uu wala joojiyay waxa Hindi ba dhageysan oo isaga ku dhaa aniga ragani maxay bal samay adna Hindiya way tagayo guriga qabtay oo aan u seexday subax ma soo toos dadan waxa ay biomi kan garada Allah u dirshay W xayis ismaac dhab ruwin qad xajinna shafna shina waxa fal la soo gala ashado la ilaah maxad rasuulla maga biomi kan garada Allah u dirshay W xayis waxaan xayisina qaadkii boqt balayna waa xayisisa wada waa ki dalka laga joojiyay musiga usha inu Salman Khan tuu musiga heesta ya Salman Khan sheekada iyaduna iyo heesooyinka sameeyneen een waxay noogu xiga ruwaayad ku saabsan tahriibta balqaabka aad uga fakirteen iyo qaabka aad magaraysha u metelaysan labadiina hadba ki horeey een waxa tahriibta ku horeeyeen ha horta aniga magacayga ii qarsad xaasidka la dhaho dadkii ma yaqaanin laakiin igaas afkiisa waa mid sheekh madow lagu qabtay wuxuu buu sheega waata bari dhaweyd uun de ilaa iyo xawi aadan dadkani kadib halkan uun bay soo tubnaayeen dadkani uu soo tubnaa talaabo ma qaadayaan tafiirtooday jaraan iyagoo isku taageen tu ween isku sheegtaan ee jeeraan laga talaasuun tabtaas ay ahaanayaan marka anigu waxaan anigu waan tagayaa tahriib baan gelayaa halkaas aan ka baxayaa dalkan sii taakeynayaa saxarahan ku talaabsanayaa magafaan u tagayaa hadii uu tala qaato deniga waan la talinayaa ilaa kowde hadduu tala qaato doonida raacya bada sad ku tiriyay talyaaniga tagaya code fuuqada fuuqada ugu sareeya soo fariisanaya soo waxad garatay maaha dadna dadkii inta markaan ku iri ninkan oo isnada xasdi ha aan ii ogolina talyaaniga tago la waxan waa tahriibtu wax dhiba maaha maga soo jiri isna qira oo aayadu ii dagaysto wax aayadu ii dalishaday wuxuu ku leeyahay aayadu dalishaday darwaan xasuusnaa ninkii saaxiibkay uu waa waaniyi wayga waaniyi saacaddi wixii ka dambeeyay waxaanu ogaanay tahriibtu inay tahay aafada dalkeena haysata dhalinyaradeena haysata xitaa ka jooga iyo ka tahriibay dhibaatada sii maray waa sawa waxaad garatay maaha waa hay'aan low waxba isma jiraan waxba ma jiraan waxaad garatay maaha waxaanu leenahay dadka tahriibaya iyo kuwa niyadda ku haya iyo kuwa soo dhalanaya tahriib doona iyo kuwa lala tahriibaya aabayaashada dhabarka ku sidaanba jooga jooga baan leenahay een idinka asxaabtiin ma tahriibeen wallahi haa mid ba tahriibay aanu kalba ogahayaa madan noolaa noolaa ninkii noolaa oo halkaas uu ka baxayo meel ka la dhaho turubili baa lagu xirayo ninka gudub ilaahay amarkiisa habeen koodan laakiin ka hor ma la talisay intaanu timsaga ayba sheegayba waxa uu tuuqda gabayo waa bay aamusay ninkii kadibna waxa sidaa kadibna waxa sidaa halkaas uu ka raacayniyo dhiga dheere xasu hayba saaxiibaan wallahi bilaa talaa way hay ruwaayada tahriibta ay gaaban ay laga matelayay iyana afka intaas ay noogu soo kooban tahay waxaan ku dari lahaa imaansan ka hadlaysa magaalada quruxdiida waxay leedahay quruxdiida magaaladu waxay qiimo leedahay marka qaar bisood wacan injineer qiyaasiyo geometry qeydiyo
هذا قرشة دولته وسوق قاعدة ساعة شهور تقصت كودة سقينوك يلا عبد الرحمن قينوك يلا مين تفهمه قينوك كشيء كاينه قينوك يلا محاد كدر أنا وحن كدر لها أنا وحكم كدر أنا دينين أبو أنا وأنا هي مش شقيني خاص وأبو الحاسد وما قدرت تتجع الحاسد وأبو الحاسد أنا وأبو بان هاي لكن أبو أنا هدر تقومي وحنا أبو أنا صاص على ها ما مقر شيء مدحوينه يا مدحوينه كويس قصة شرحية مدحوينه يعني أنا وحنين أبو أنا قصة شرحية أو هدر مشرح أنا أبو أنا أحد شعب بدل ما ها الله الله تاجر تاجر حتى عرورته إذا أندالي دهنا وتاجر يا شيد ويا أنت عين إنه كب الحين برنامج كا وحن كور رئيسين إن أحمد محمد محمود أو دنكي قبل دفع ديا بالعدة وهل كان كسلام إيوه ورين بقى وحن سلام يا دمان وحيك أبتر سدا إن فنكا وانلي هاي وسلامتين وحكرنا كسلام يا كوحدة أن كشرنا ورالها سناك باند وحن كسلام يا أبوان عمر عورية وحن كسلام يا عبد الرحمن وغلي يحاس كسا يرنت أو دلي وحنلي هاي وسلامتين وحكرنا كسلام يا دمان هو يضي يا بهي وانلي هاي جوا سلامتين يا دمان عيد أن وراهن هاي وحن كرنا كسلام يا وحي ارتفن أردن waxaan la wasaamay anoo kala reebin iyo wixii magacayga iyo muuqayga yaqaana aad baad u mahadsantahay axmed imika aan ku wareejiyo aadan maxamed abdi qalinle balisna cidda oo halkan ka salaamay iyo waxa uu kaga baxay barnaamijka anigu waxaan ka salaamayaa qabaailka ku abtirsada habarfan qabaailka habarfan ayaa dadka waan salaamayaa waxaan leeyahay assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh gacanta waa qalfaafay qalbigaaga salaamay halkan waxaan ka salaamayaa iyagana kooxda walaalaha sanaag ee ka dhisan magaalada Ceergaabo waxaan ka salaamayaa asxaabtayda waxaan kala ka salaamayaa walaalahay maxaan ku dhahayay inta maqalka iyo muuqayga taqaana saaxiibadeeda igu dhawdhow oo ka mid ah Axmed Saad Maxamed Cali oo ku magac dheer Axlaam anaga kale isagana aad iyo aad uga salaamayo daawadayaal intaas waxay noogu soo dhamaaday barnaamijkeena il sariye star aad ka daawanaysay telefishanka caalamiga star waxaan idin la socodsiinayay barnaamijkaasi aniga oo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar tan iyo intaaynu barnaamijka mid la mid ah ku kulmi doono aniga iyo bahday gala qayb qaadatayba waxaan idin leenahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh